xamaalmey dambe magaalada muqdisho oo ka socday barnaamij la magacaabay xilqaan ayaa maamulka gobolka banaadir waxay maanta dib u nadiifin ku sameeyeen wadooyinka qaar ee magaalada muqdisho waxaana isugu soo baxay shacabka ku nool muqdisho iyo masuuliyiin ka tirsan gobolka banaadir oo ugu horeeyo abdirahmaan cumar ismaan engineer iyo gudoomiyaha gobolka ana duqa muqdisho basmo caamir gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka banaadir iyo gudoomiye ku xigeenka degmada xamar jajab ayna dhamaantood si wada jir ah kaga qayb qaateen bilic soo celinta wadooyinka muhiimka kadib burburkii dowladda ee dhexe noqotay meel bal ah mar hadii dhibic roob ah ku daado iyagoona shacabka ugu baaq dib u dhiska dalka uu yahay mid xilligan loo baahan yahay ka socota aqalka sare ee gudoomiyaha xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir gudoomiyaha guddiga wacyigelinta heer qaran dhammaan baaqda saxaafadda iyo bulsho weynta xamar hijab assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta ujeedaan ololihii isxilqaan ee dhanka nadaafadda oo beryahan banoo socday ayaa dardargelintiisii maanta sii wadnaa oo degmada xamar hijab muxuu ahaa aan ka wadnaa ujeedadana waxay tahay degmo walba waax walba laan walba inay isku tashato hawshaanna aan maamulkii daadejinno waa ujeedaan gudoomiyaha gobolka banaadir injineer cabdiraxmaan cumar cismaan injineer iiso barnaamijkii nala amray ee ahaa ka shaqaynta bilicda caasimadda iyo soo celinta nadaafadda barnaamijkaas ayaan maanta kadib maxamar jab ahaan barnaamijkaas oo ka socda 17 degmo ee gobolka banaadir haddii aan nahay anaga maamulkii degmada xamar jab waxaan bilownay barnaamijkaasi isxilqaan ah oo aan ugu talagalnay nadaafaddii degmada iyo tii gobolka dhammaanba inaan ku soo celinno sidaad arkaysaanna hadda waxaa noo socday ololihii oo ugu horreeya maanta taariikhda ay noo bilaabatay waxaan rajaynaa insha allahu intii ay laamiyada iyo jidadka iyo xaafadaha ay ka naqalahayeen koob meel wanaagsan oo kaliin ah oo nadaafaddoodu ay wanaagsan tahay magaalada muqdisho ayaa maalmihii dambe waxaa ka socday saansaan u eeg sidii dowladdii kacaanka iyo midnimadii soomaaliyeed ay u dhistay dalka waxaana maamulka uu qorsheynayaa hanaan dib loogu soo celinayo moonadii ay lahayd magaalada caasimada ee muqdisho qadaraacada jimcaale star tv muqdisho